Budomia kumelarka mudanayasha murashaxiinta gudoomiya golaha shacabka gudoomiya ku xigeenka koobaad iyo ku xigeenka labaad libaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya saxaafadda shaqaalaha iyo ciidanka si gaar ah gudiga qabashada doorashada gudoonka golaha shacabka ugu horreeya gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u akhrisaan marka aan shaqaalaha leenahay ID kaarka cumar yare oo halkan maalin dhaweyd hobiyihii waxyeello ka gaarsiiyey ishiisana iyo xaaladiisa caafimaad oo khatara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla sida xogeyntu qaybisay taariikh nololeedkay, inkastoo isagoo Soomaali in la qaybiyo aan jecla. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa mudanayaashii saaxiibadaydii hore ee dib ugu soo noqday fursadana uu siiyey Ilaahay iyo saaxiibada cusub iyo mudanayaasha cusub ee golahan ku soo biiray gabdho iyo wiilal taasoo door muhiim ah ay dhallinyarada maanta si gaar ah uga dhex muuqdaan golayaasha dowladda gaar ahaan golaha shacabka oo aan ku faraxsanahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada xilliyadii aan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga oo aan laba jeer dalkan ka soo qabtay inaan ka dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay mudanayaal saaxiibayaal, waxaan ahay mas-uul raadinaya oo dalbanaya xil xor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo u hadda hayo, kaasoo ah gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacab baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay-adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku qoran dastuurka iyo xeerarka golaha yeelan doona ama kan hadda yaalla xeerarka. Anigoo og mudanayaal, waxaan ahay murashax hortaagan golo uu xubin ka yahay kana dalbanaya. Waxaan ahay xildhibaan og inuu ka dalbanayo golo uu xubin ka yahay kuna dhex jiro kuna sii dhex jiri doona inta uun aan noolahay caafimaadna qabo. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka aan raadinayo, taasoo aanan ku dalbanaynin wax ka baxsan waajibaadka qoran ee ina hor yaalla. Waxaana ahay musharax aan u hamuun qabin marka aad kalsoonidiina siisaan in aan aado kursiga kore ee gudoonka, waayo isbiikar gudoomiye iyo afhayeen waa hal qof. Sidaas daraaddeed kursi ka mid a kuraastii aan ku dhex jiray ayuunbaan ku dhex jiri doonaa kaliya marka aan ahay kusimaha gudoomiye. Waana awoodda dhabta ah ee loogu dhaqmo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka heerkaas ay tahay. Mudanayaal, waxaan isu soo sharaxay xilkan, waxaan isu soo sharaxay
muddo laga joogo 10 sano markay ugu horeysay koobaad xilka gudoomiye ku xigeenka koobaad mar labaad ayaan isu soo sharaxay xilka gudoomiye ku xigeenka koobaad 5 sano ka hor maanta 2022 waa markii saddexaad ee aan isku soo sharaxo isla xilkan baarlamaanadii la soo dhaafay iyo golaha shacabka ee baarlamaanka waxaan dareensanahay inaan ahay haween taasoo ka dhigaysa lead muujinaysana magaca haween inuu noqonayo mid lead ah taasoo meesha ka saaraysa khibradda kartida iyo aqoonta aan ku gudan karo waajibaadka aan dalbanayo 10 sano ka hor 5 sano ka hor iyo maanta 2022 haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan ma waxaan noqon doonaa ugu horeyn horta ma rabo mar saddexaad inaad i dareen siisaan inaan haween ah iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay laakiin haddii aad kalsoonidiinna isiisaan da ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aad ugu dhowahay qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mid ah ubadkayga qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aad u dhow dalka soomaaliyeed dadkiisu wuxuu dareensan yahay kuna baraarugsan yahay doorka haweenka soomaaliyeed waana xaqiiq mujtamaca guud ahaan xoogga waxtarkiisa uu haween yahay in aan la xadafiri karin saas daraaddeed ma muuqanayso in dalkani gaari doono ama aan horumarkeenna ummadnimo aan ku heli doono una horseedi karayno amni inaan la helaynin nidaam dowladnimo oo aan ka muuqanaynin lana soo celin karin cadaalad aan laga gaari karin dimuqraadiyadda iyo xakamaynta diinta islaamka maadaama dalkeennu 90% uu muslim yahay mudanayaal haddii allah subxaanahu wa tacaala idinku ilhaamayo inaad codkiinna isiisaan waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka oo keliya kumana raadinayo awood intaas ka baxsan oo aan ku leexin doono gudashada waajibaadkaas mudanayaal waxaan idinka codsanayaa in aad tixgelin doontaan qodobada qodobka saddexaad ee dastuurka ku meelgaarka ah farqadiisa 5aad oo ay ku qoran tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan guud ahaan hay-adaha qaranka si wax ku oolana jagooyinka gaarka ah kuwa la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo saddexda laamood ee dowladda sharci dejinta fulinta iyo garsoorka mudanayaal mudana gudoomiye mudanayaal waxaan rabaa maanta inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan hortiinana ka sheego inaan u mahad celiyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gaar ahaan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowlad goboleedka galmudug oo xildhibaanada baarlamaanadoodaas ay guddoonkooda gabdho ku soo dareen maantana ay ka dhex muuqdaan mudana guddoomiye mudanayaal saaxiibayaal markaad ii garataan kalsoonidiinna oo ilaahay idinku ilhaameeyo oo aan noqon doono adeega idin ixtiraamo anigoo aan haba yaraatee wax kale ku bedelan doonin uqsim billah ilaahu ka markhaati noqo maanta inaan mar saddexaad mudanayaasha golaha shacabka xilka iyo awoodda aan dalbanayo aan ugu sheegayo waxaana ahay murashax madax bannaan waxaan kaloo ahay murashax aan miisaaniyad
midaa aan ku leeyahay maba haystee, midaana aan ka soo qaaday, aan idinku magac xumeeyo, aan idinla hor imaan doono. Kaliya hadal jeedintaydaas ayaad ku qiimeyn doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye, intii taqaanna way taqaan, inta kalena waxaa laga dhex raadin doonaa adduunkan tiknoolojiyada horumartay oo lihii iyo wixii dalka loo soo qabtay. Mudan ayaa saaxiibayaal, haddii aad kalsoonidiinna golaha shacabka codkiinna ay siisaan, waajib gudayso cadcad ayaa taalla. Taasaa keentay markii horena inaan isku sharaxo, mar labaad inaan isku sharaxo, mar saddexaadna maanta aan isku sharaxo sababaha horyaala. Golahan waajibkii saaran haddii ay ahayd shalay in xeer hoosaad lagu soo dhaqmo charter, maantana dastuurku meel gaar ah waxaa ku cad waajibaadka golaha inay tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Waxaa xanuun iyo dareen badan la soo qaybsannay shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan helin mushaar, garaam, gunno iyo daryeel caafimaad, sidaasi la midana hay-adaha dowladda ee kale. Maanta waxaa muuqata in ay jiraan xoogaa intii ka duwan, laakiin aan isweydiinna maxaa maqan. Qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyaro badan, 70% mana laha shaqo abuur loo sameeyey. Shaqaalaha rayidka dowladda hadda qaata mushaarka joogtada ah 1 darajo oo dallacaada ma helaan, ama isbeddel gareedkooda ma jiro, ayaga oo duruuf adag wax ku soo bartay. Shaqaalaha xitaa kuwa gunnada qaata, kuwa kale ee fursadahaas heli lahaana lama qorin shaqaalihii dowladda, looma qorin. Taasaa keenaysa dareennadaas isu soo biirbiirsanaya iyo dalkan oo leh bajet iyo miisaaniyad baarlamaankan ansixiyo oo aan intaas lagu darin, lagu dabagelin dhaqangalka miisaaniyaddaas la meel mariyey. Weligeedna ma dhicin in xisaab xir la soo celiyo, waayo waxaan golayaasha qaarkood looga dhex faa'iidaysan jiray kala jabka iyo burburka golaha si aan loo samaynin isla xisaabtan dhab ah. La dagaalanka musuqmaasuqana ay wuxuu ragaadiyey horusocodka hay-adaha dowladda, taasoo sabab ka dhigtay in gabi ahaan ama inta badan mujtamaceenna ay kalsooni ka qabi waayaan dowladdooda. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada haddii aad siisaan kalsoonidiinna, waxaan jeclahay inaan hoosta ka wada xariiqno cutubka 2aad ee dastuurka, qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad oo muwaadin kasta iyo mudane kasta uu ku ilaalin karo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamka. Waxaan saldhig u ah diinta Islaamka, qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nabiga salaatu wasalaam. Mudanayaal, dalkani wax badan waxaa laga sheegaa in isbeddel laga rabo. 20 sano iyo 2 sano 6 baarlamaan waxaan ka gudbin la'nahay meeshii aan taagnay, sababta haddii aan isweydiinno waxaan wax badan raadinnaa inaan 4.5 laga gudbo loona gudbo 1 cod iyo 1 qof. 2000 ee carsa laga soo bilaabo sababaha ugu waaweyn ee igu soo celcelinaya, marka 3aadna aan u taaganahay waxaa ka mid ah waajibaadka sida hadda miisaaniyadda aan u sheegay maqaamka magaalada Muqdisho inuu dejiyo golaha shacabka. Weligiisna 22 sano 6 shardi baarlamaan aan soo dhaafnay loogama hadlo, waana aasaasi ay u tahay dhammaystirka dastuurka aan raadinayno iyo in laga gudbo 4.5. dib u eegista dastuurka waxaa fure u ah in aan dhammaanteen aynaga wada go'naato. 30 sano ayaa burburkii kadib la daalaa dhacnaynaa dowladnimada qaran
hubaqtarni agacagaysana aan ka weynday in ay salbi gabto. Lagama maarmaan ayay tahay marka in aan si loo dhamaystiro dastuurka dib u eegistiisa lagu soo gabagabeyno aan jidkaas dheer oo inoo sugaya aan wada qaadno. Haddii kale mudanayaal ma fududaan doonto. Ma fududaan doonto in aan xaqiijinno hirgelinta nidaamka federaalka, wadaagga kheyraadka iyo qaybintiisa, sinjiyadda Soomaalinimo, wadaagga xuduudaha dowlad goboleedyada iyo sowdimahooda, tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo sax ah, la dagaalanka argagixisada, hirgelinta maxkamadda dastuuriga, sugidda amniga dalka guud ahaan, bad, cir iyo dhul. Taana waana tan keentay in la damaaciyo kheyraadka dalka maadaama loo dejin waayo shuruuc lagu ilaaliyo. Mudanayaal saaxiibayaal, waxaa sharaf ii ah inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto. Uqsama billah ilaahu ka barqaatino. Waxaan si weyn ugu istaagi doonaa mudanayaasha golaha shacabka, una noqon doonaa difaacaha iyo ugdoodaha ilaalinta xasaanadda iyo difaacaha iyo ugdoodaha xuquuqda shaqaalaha iyo guud ahaan daryeelka caafimaadkooda. Si gaar ah miisaaniyadda ayaana ku xaqiijin karta. Xildhibaana waxuu qabanayaa caafimaadan u samaynayaa intii karaankeyga unbaan samayn karaa ama aniga nafteyda u samayn karaa. Laakiin haddaan miisaaniyadda lagu ilaalin xuquuqaha, xildhibaankii sheega inuu dadka celal u qodaayo ama uu musarixii sheega inuu guryo dhisaayo, ma garanayo budgetkaas iyo miisaaniyaddaas meesha uu ka keenayo halkan ugu soo doonan doono. 22 sano guddoomiyaal noolaj jooga magaaladay joogaan maqalkan waa maqlayaan. Marka laga reebo Cabdalla Deer Isaaq, guddoomiyihii hore ugu horreeya carto oo geeriyooday, hadda kuwa jooga, kuwa golayaasha golaha dhexdiisa ku jira, 22 sano abidkayna tigid ma helin, abidkayna daryeel caafimaad ma helin. Si looga taxadaro marka waa inaan ogaanaa inaan maanta awood u heli karno cumar yare wixii duruufahaas dalka ka soo gaaray. Mudanayaal, gabagabadii hadalkayga mataalayaal saaxiibadayda, haddii aad kalsoonidiinna si buuxda codkiina ii siisaan aniga oo u hoggaansamaya, waxaan raadinayn waa guddoomiye ku-xigeen koowaad. Maantana waxaa idinhor fadhiyo murashaxiinta guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad. Baarlamaankana wuxuu leeyahay guddoomiye, annaga raacayna markasta faritaankiisa oo aanan keensan karin barnaamijkaas baaqadiijo wada taaya waxa qoran unbaan ku dhex shaqayn doona. Taasaa marka keenaysa in aan ugu dhex jirayno sida una gudanayno sida danta dalka iyo dadka ay ku jirtay diinta, cidna ugu habran mayno, cidna uguma leexanayno. Waanu rumaysanahay inaan ka dhabaynayo dhaartii aan soo maray. Jaalayaal, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibada iyo qaadka ah, allahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa raada limaa qadayta walaa yanfacu daljad minka aljad yaa daljalaali walikraam. Haddii aad isku raacdaan oo dhan haddaan rabo ii qadarin ima siin kartaan waa yaqiinsana. Haddii aad isku raacdaan inaad ii diidaan ima diidi kartaan haddii aan rabi ii qorin. Laakiin waxaa maraynaa brosijar ah mudanayaal codkiina isiiya fadlan igu taageera inaan idiin noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Saaxiibayaal, waxaan codsanayo waa codkiina aan wada ducaysano ilaahu inta bugta noo caafi, ilaahu inta dhimato u naxariiso, ilaahu abaaraha oonka iyo gaajada naga badbaadi. Waxaan ku jirnaa 10-kii cisho ugu dambeeyay bisha Ramadaan. Ilaahay taladeenna iyo go'aamadeenna tawfiiq ha ku daro. Ilaahay ha naga aqbalo aan xamaasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo leh fadli gaara ah.
anagu naxariisto anagu dambi dhaafo naaqsan anagu xafree anagu xafree horeeyo kulligeed absoalgaaga dumaayma allah muusuqna filaylta qadr mubaarak waxaa laga yaabaa doorashooyinka inta lagu jiro inay ciidda timaado waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waa antum bikhayr wabillahi towfiq حلوان محمد عبد الله احمد محمد